أحمد علي مختار ويرر سيدا هو أركو حكم كمحكمة ده والله go'aanka ka soo baxay maxkamadda runtii midaan horta sugeynay ma ahayn in uu ka bedelan yahay filaynayo waxaan islahayn maadaama shuruucdii iyo nidaamkii governor lagu bixinayay la soo maray ka soo bilaabato assembly-ga county assembly-ga ilaa senate-ka malaha waxaan filaynaa waxa waaye in un ay ku raaci doonaan labadoodaasi laakiin ma ayan dhicin shalay laakiin haddana dhib ma jiro sababtoo ay tahay ruulinka ay bixinayaan naftiisa ayay ku dareen 12 maaragtay in oo aan ku samayn karno appeal inay ku dhex dareen judgment-ki appeal-kaas oo ah racfaan ma qaadanaysaa marka racfaan ma qaadanayaa waa instructor-ka lawyer-kaydi waana ka shaqaynayna arrintaasi maxaa u qaadanaysaa arrintan muddo dheer ay soo jiitamaysay waxaana fiican mar in la kala baxo sababta u qaadanaysa racfaanka waa maxay racfaanka horta waxaa qaadanaya aniga keli ma aha meeshan interest-keedu way fara badan tahay arrinkan asaaskiisa wuxuu kasoo bilowday county assembly-ga county assembly-ga naftooda racfaan qaadanayaan oo go-aanka ay soo mariyeen in maaragtay lagu xadgudbeeyey oo haystaan waxaa kaloo racfaan qaadanayo senate-ka oo naftooda u arkaan go-aanka ay gaareen in maaragtay ay maxkamadda meel u fadhiisatay ay maaragtay iyagana naftooda sidii ay filaysay ay ku suura qalad ku samey ay maaragtay ayan filaynin naftooda sidaa daraaddeed racfaan qaadanayaan aniga naftayda affected waa noqonaya oo maadaama interested person ahaan la ii soo geliyay meesha liina dhaariyay gafanaanimadii racfaan baan qaadanaya marka racfaanka waxaa qaadanaya oo aniga keli maaha waa gartay marka dhinacyadiinaas intaa wada fariisateen miyaa guddoonsateen in intaasoo racfaan aad xaraysaan oo maxkamadda aad geysaan mise qolo walba iyadaa waxeeda gaar u wadata maya qolo walba iyada gaar u wadato waxeeda sababto ay tahay nin walbaba dee wuu ku jira keeska looyaradiisa iyo joogeen oo fariis dhegaysanayeen judgment-ka markii sidaa loo akhriyaba intaba waxay maxkamadda horteedaba ka dhaheen inay ku qanacsaneen arrinkaasi aana codsadeen 12 beri naftooda inay ku filneen in appeal lagu sameeyo oo loo kordhiyo sidaa daraaddeeda loogu daray 9 oo hadda waxaan haysana 21. Adinka marka laga yimaado nidaamka iyo habraacyada iyo marka laga yimaado maxaa salugsantiin oo aad diidantiin sidiinaba waxa waaye waxaan diidannahay dee waxaa lasoo maray nidaamkii lagu bixini lahaa oo sharciga siduu dhigayaba lasoo mari lahaayo dhan in lasoo maray oo wixii laga rabay assembly-ga ay sameeyeen senate wixii laga rabay ay sameeyeen ayaan aaminsannahay marka wixii waxaa ka bedelan laazim waaye waa kuma qanacayno racfaan aanan ka qaadanayna dadka deegaanka ka soo jeedaan ee aad doonaysaan inaad maamul iyo talo u qabataan ma isleedahay dantooda waa ay ku jirtaa dacwad inaad mar walba ku jirtaan oo mar walba go-aan soo baxo haddaan racfaan laga qaato danta dadka ma u malaynaysaa inay halkaa ku jirto maya danta dadka runtii kuma jirto in maxkamad laisku haysto maamul degan oo xasiloon oo damahoodii iyo shaqadii ay ka sugayeen u qabto ayay dantooda ku jirtaa laakiin hadda xaaladda siday tahay in la daayo maaragtay inay dan ugu jirin baan isleeyahay nafteeda sababtoy tahay dhibka ugu weynoo maanta taagan reewajeer waxa waaye in deemo la geliyey ka badan 5 bilyan lacagihii iyagoo qarka ay u taagan tahay in la siiyo oo loo bilaabo deemahoodii badankooda in la bixiyo dan uguma jirto marka sidaa daraaddeed ma ogolaanayno in maaragtay si daaqada iyo si sharci darre loogu soo celiyo odayga walaalkeenna waayo taas waa arrin kale iyo su-aal ay ku habboon tahay in isagoo nala jooga uu ka jawaabo haddii maxkamadda go-aan ay soo saarto sida iminkaba go-aan uu usoo baxay markan ma ku qancaysaan mise weli waxaa leedihiin sharci ayaan raadsanaynaa annagana noo qiil samaynaya mar walba maxkamadda wixii kasoo baxay waan ixtiraamaynaa waanan ku qasbannahay in la raaco hadda kuma qanacsanin shalay wixii soo baxay laakiin waan ku qasbannahay inaan ixtiraamno iyada nafteeda maxkamadda ayaa garatay inay bixiso 21 oo racfaan aan ku qaadani karno marka taasaan annagana ka faa'iidaysanaynaa racfaanaan qaadanaynaa appeal court-ka wuxuu dhahana waan ku dhaqmaynaa waa ku qasbannahay nin ka hadli karo ma laha labada dhinacba.